هذه أنت أيوة أنا وحي عدينا إسكدي بدونان كل الكيشان هذا لقى صور هذا أو أي ورقة هذا جيسن دونان كدبنا أي ورقة هذا ودي دونان كل الكيشان يقو عطسان أي ولي بكل الكيشان هذا بابور صور هذا بابور صور درسي وقو عليا حق كل لقى صور هذا أي كي مادين سيلوقو عليا أيو هلان دن توري أي لهاين أول بعامنا دلقو سنجري سومالي لانوا دولة تلتشان يلا باتن سنة لكن وانا سيب درشان يلا باتن سنة يدو تلتا دولت كي مقالة ما هو عاصمة دحلة دي إلا صاهرة عاصمة دحلة دي قاتشا وقو باختيايا هدان وقو قبان إذن قو قبان بولا شقار وحا دريمي سان عبسدي إلهي توكا علوسا وكسي بلارن با إذن قليسا لكن أرجعه ما لكم ما يرى وحن عطنا إن هاي الدولة تستوعب سيدقول دخسها بدن ده كان ضيعتها هديك لا يو قلنا هنا إسكندي باكل الكوريشنا أو إسكندي مسح المقع سمالي لا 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 مقع جوا مري سياط هلان شراء ولي بقى أفراد حافظ المعفن إيو حسبي إيو وسير إيو وحبا عد الله عد كبر هاي سامي ترى إلهي مويان ما أنت نوحن إلهي يقول دارنا يا أول الله يا أب الله يا أط الله يا أنا جاي قاعد لي عن كم إذا هاي إنا بشار رمضان عا واحد دي الصومه وحلا وحلا بصومة أنا هاي سنة نعم ده تقار واحد بصومة أنا هاي سنة تاجنا حفظ لي هذا في الوجع وحنا وقول تجنا ده دنيرة وحنا وقول تجنا ده دبيش مالك جلنا أنا هاي سنة وحنا وقول تجنا ده عدة مالك هرسلنا أنا هاي سنة waxaan ugu tagnay dad roobab ku dul qaadaan waxaan ugu tagnay dad hadii ku tal daruuriga la helo aan qaar ko saddexda waqti ay maadan ku helaan helin dadkaasi markii aan wareysanay waxay noo sheegeen in aanay injineer la oran jiray jiciir oo maayir ahaa kadib aanay arag maayir dawladeed waxay noo sheegeen in aanay aqoonin dawladda Soomaaliland la yiraahdo meesha ay ka jirto waxaan ku soo maray diiwaangelintii waxay ahaayeen dadkii noogu badnaa ee aanu xataa qaadinay curyaamintooda oo aanu soo diiwaangelinaynay waxay dadkaasi ka cabanayaan ma haystaan adeegyada daryeelka runta ah ee dadka loo qabto ma laha iskuulo ma laha malcaamado ma laha meel qashinka lagu guro iyo baabuur u timaado qashinka ka gurta waxay eeda u badan soo jeedinayaan maayirka caasimada Hargeysa oo ay sheegeen ilaa xilligii uu codka ka doonayay ee codka siiyeen kadib in aanay arag wajigiisa iyo noocada uu eeg yahay waxay eedeynayaan dowladda dhexe oo ay ku eedeynayaan caawinooyinka ay siiso dadka danyarta ah sida bacaha raashinka hadda oo ay soo gelisan rabaan aanay reeraha qaar haysan wixii ay ilaahay dartay ugu soo milahaayeen waxaan u sheegaynaa dawladda dhexe waxaan u sheegaynaa dawladda hoose waxaan u sheegaynaa madaxda sare inay tahay dadkii u dhashay Soomaaliland ee laga soo raray xeeriyaha qaxootiga iyadoo aan wax loo qabtay iyo wax adeeg xilligii laga keenay kaamamkii ay ku jireen kadib aanay helin wax daryeela oo ay ka helaan dawladdooda marka waxay aad ugu cabanayaan waxay doon waxna laga doonayaa uun marka aanu bixinayno cod inaan noqono dad muuqda oo baabuur loogu yimaado oo la qaato oo loo baahan yahay cod oo kaliya looga baahan yahay cod oo kaliya maaha danta dalku waxay ku jirtaa in dadka danyarta la daryeelo waxa weeyaan buulo shaqaar aanu intusi doono waxa jiifa curyaamin waxa jiifa dad buka waxa jiifa dad jilicsan waxa jiifa dad gaajo dhexdiisa u jiifa wax weeyaan haddii aan dadka wax loo qabanayn oon islaanimo loogu qabanayn dowladdu iyada ayaa ka mas-uula shicibkan wixii baahan iyada ka mas-uula xaafaddu waxay leedahay gudoomiye baa la yidhi gudoomiye xaafaddu nin gala maaha nin aas ugu yimaada maaha nin baahi ugu yimaada maaha dad la arko oo dadka guddida xaafadda ka ahi xaafadda ka warhaya maaha wax weeyaan nin raaxaysanaya nin baahan nin baahan waxba kama oga waxaanu u sheegaynaa dowladda dhexe inay dhawaan arkeen xisb la yidhaahdo wadani oo ku yidhi aniga raashinka rabadaan taayd ku soo caawinaya kulmiya wadna bari cod baa doonaysa bano dawladdu markaa waa inay ilgaara ku eegto dadkan danyarta ee jili dhasan caruuru ma haystaan malcaamad dabad bay ku xaaraan duqsiga ka soo duulana bariiska ay cunayaan mar helaan buu ku dhaca caafimaad darrada ka timaadaana caasimadda ay saameynaysa waxaan idiin sheegaynaa oo aanu idinku wacyigelinan dowladda dhexe iyo sare iyo dowladda hoose ku la hadlaynaa haddii aan dadkan waxba loo qabanayn waxaan si degdeg ah u codsanaynaa in loo soo celiyo injineerkii loo odhan jiray jiciir soo dhex gasha iyo cid u timaada iyo cid wax ka xaadha iyo cid hawlo qabata midna annagu waxaan codsanaynaa dowladdu inay noo soo celiso maayirkii hore ee injineer jiciir dadka xaafada degan waxaanu ka midnahay dadka ugu dadka xaafada degan laakiin markaanu eegno dariskaaga mar baa la caawin karaa guri baa la caawin karaa laakiin boqol guri oo dayar cidina ma caawin karo dowladdu iyadun baa caawin karta boqol guri oo dayar ahaa meel wada jooga dowladdu iyada un baa caawin karta guriga wuxuu wax u tari karaa un guriga dariskiisa ee kuxiga ismaaciil cumar xaafada nabadgelyana ma lihi
odayadii jalanka hoos fadhiistay baan noqday tanagu wax noo ogolaaday oo noo cod ku bixinay oo noo sheeganay inaanan ka maarmaynin rub nabadgelyo uu noo ogolaaday kalaan sheegayaa xisbiga kulmiye maalintii uu doonayay madaxnimada 19 ballamood buu noo qaaday codkii ugu ballaadhnaydna xaafaddaa siisay dib noogumu soo noqon kraa dambe uu nasoo hor dhigay ma jirto maantana xaafaddu maalintii tahay 3 jeer bay laban laabatay codkii maalintaa 700 iyo 700 cod bay ahayd 3 xisbi waxay ka galay laga xoreeyey maanta waa 3 kun oo cod baanu haysanaa oo cod baanu haysanaa xisbiyada qaranka ee mid kastaba ha ahaatee xor baanu nahay kaanu doonaanu soo dhaweyn karnaa kii wax noo tolun baanu anagu soo dhaweyn karnaa maadaama xukuumadda dalka joogta kol haddayna intii aanu halkaa naadalee xukunka haysay aanaa badhigoolana ka arag badhigoolana kamaan arag taariikh lamare malihin meel khashin lagu quba malihin nabadgelya ma haysanno gudaha iyaga waa idinka arko haddaan imika qaarkood dhex dadka dhex jifo aanu ku qabanno idinkaa mubaaradilaacay xukuumaddu haddayna soo gaari weydo haddii u kalana dajalka shanaad maxamuud cabdi cumar baaba noo gacanaadinayo nuu tegi ya maayirka weli maali keliya nin xildhibaana 52-ka nin ee xildhibaanka ah ee golaha deegaanka ku jira weli nin halkaas soo taagan ma jiro waxaa kale oo aan idin sheegayaa maayir jiciir baan nin halkaa 7 jeer buusaanoo dhex mari jiray maayir jiciir noogu dhex mari jiray weli dowladdii usubnoo dhex mari jirtay saddex boqol iyo 700 buri bay noo dhistay dowladdii udub annagu jiciir baaban doonayna anigo xasan daahir shide u yahay xasan raabi aan ku magac dheerahay xaafadda aanu joognaa waa xaafadda faluuje la yidhaaha ee ayaxtooda xaafaddu waa xaafadda gobolka hargeysa caasimadda ugu ballaaran xaafaddu rug boolis ma leh rug caafimaad maleh fug hashinkura ma leh gaadiidka soo maraa baloodhan buu soo maraa xaafaddu wixii guryaha loo dhisay mooyaane wixii kale bacad baa dilay dhaxan baa dishay dheel baa dilay sharxumay u dhinteed xaafaddu intaa faraha leh dowladda soomaaliland iyo dowladda itoobiya dowladda jabuuti iyo dowladda soomaaliya anagu waxaan yaabannay meel alla meela naga xukumo wax alla yaala wax halkana waxaa nagu daadiyey dowladda jamhuuriyadda soomaaliland dowladdu sida ay halkaan noogu daasay wax mas-uuliyiin ilaa madaxweyne ku-xigeenka ilaa jananada ciidamada hadduu jananka booliska yihi hadduu jananka milatariga yihi hadduu ka asluubta yihi hadday wasiirre tahay wax alla wax noo yimid oo na soo dhex galay ma jiro xaafaddu tarxumay u dhimatay waa agoon waxa caalamka xaafadaha kala qaataan ma qaadano ma aragno haddii ala ka dhiga xaafaddu jiciir wax ka dambeeyey oo na soo dhex galana maana arag annagu waxaanu leenahay xaafadda kamitahadii aanu nahay waanu darxumaysano darxumaanu dhimanay darxumadaanu dhimanay dee caasimadii soomaaliya baanu joognay dowladdu ma aragtaan leen bal waay ahay markii halkaana lagu soo daadiyey waxala wax naloo qabtay ma jirto 2004 bishii juunee 6-26-keedii ayaa halkan nala keeno bakhtiya nasiib baa nala geliyey markii hore waxaanu ahay 5-40 bakhtiya nasiib baa nala geliyey waxaa la yidhi wiin baa la idin dhisayaa waa hagaag baanu nagoon ku hambalayeen ciddii loo dhistay intayagii hadhay weli halkii baanu beerka dhulka ku haynaa waar waxay tidhaahdeen abaar baa halkaa ka dhacday abaar baa halkaa ka dhacday waxaa tidhaahdeen somaliland abaar baa ka dhacday waa abaar 3 abaaroo ee somaliland loo soo maray ha
halkani war beer malo ninkii beer lahaa waa loo qodayaa maanta xasiidu isla dhacaya war ninkii naflaa uu baxo maanta aanu sugaya war halkani bool ka yaraa muxuu sugaya ma beer buu sugaya ma neef buu sugaya war ilaahay ka baqdo oo soomaali la waxyaabaha lagu aqoonsan leeyahay waxa ka mid ah maantada halkaa ku baqtiyay ee gaajo ugu dhimanaysa ee gurguranaysa سجل حافظات بانو هندت كي دول عب بانو هن سجل كي يجا حافظات مقعهوي وحي هي دو ناك هنتو ليس كم أقف عين سهر الشيل بالي ليس كم أقف عين نو دو وحي سلسيني وير مقالة ده هرجيسة ما يلون باو حلا سيا مساي والله ولا سيا ضد واسي ده وري وحنوين يا وحنا سيا ملي ودي ملي وهم حناقب تملي وهم نصيا ملي waxna og malihin wariya waa naga xiriyana waa naga halkaan ku jira nin waa dadkii naga baashay ayaan haystaa waa liba ay tii fadhida waxa ay jooga nin waa lanoo dhaartay halkaan diga booday yaa oo dhaqtarka halkaan lagu godday jiray golkii halkaan sidaan booda meel ugu fayay waa naga xiriyama gariiraya waxna oo yimaada ma jiro buulkii waa nagu dal hooray oo nagu dil gubtay oo maday marama toban karo ma qabsan karo war ilaahay talaga yaba tuuta waxa ay cunaysay kul la burcadeenaysa kul salaawaha ka duurtay war hanooda ayaa waxa ayagoo hanasiya waxaanu xaq u leenahay waxay dadayay ma doonayna waxaanu xaq u leenahay hanna la siiyo hanna loo daayo dadka hanna ma seeyo dawladdu haday ma tahay oo Soomaaliland ma tahay mid halaga dhigay maayo maayo shalay wax difaanaysay ina tahay maayirkii ugu wax qabashada لكن ما يروحون كلها يا ولي مية من حياة تبلو شو ما تقارن ولي لقاها مسوي جلسة ما يروح هالكهوة تقول عذاب بان كلها قطع سفان كوما يهين أي مكان أروح نقول لنا ده ولا ده حي هي تسرع أنت وابلين حافظة ده سوارته ده يرتها أدي باتيسن عليا مين له أعوان له قاركود هذي عشرة كرستان أنا سبحة كرست أيها نقول لنا الخاصة هو هاي حكت ماشة تعالى هرت سوء جاد waxaanu nahay dadka ugu badan ee diwaan gelintii tagay ee curiyamada tagayeen ee maanta islaaniya iyo cadoonka taala boogal hor qaado waa lageeyay waxa soo diwaan gelisay waxaanu leenahay maayir waxaad faanaysaa fankaaga halka ugu arko dimadii xafado koora